حس ديالي سيد ديالي ولا ما عصا قال الغدا ما كاتاو تكون غلطانتا ما هنا معان كما لها ولاده وهيتري هبل من كريستيانو رونالدو كما دح عليه ان هويدي اي حفلته امانيس اسكو دعه هلك كيمد ارينا شيخ وحا ليري هبرتي ما بديت انت بينا حفلتي كو عسوم ها وركا وعدي الباب كفر واي على ارينا شيخ بوس كده هاد الجبر كلا كجرت دقن نقمش انت انت جمعك استمامات ونسوس يا رجال جورجينا أردا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمن تبارك استادون كجوتان وكن سيكي وإذن له isku soo noqod banaashan oo wali waxii salaam waxaan ku rajaynayaa adigu caafimaad qaba inaad soo laabato sida anigu caafimaad qaba hortaad ugu soo laabtay ayaan ku rajaynayaa inaad ila mid tahay wali bana maalintaadu ay aad iyo aad u fiican tahay waye waxaan reaction ka bixin doonaa barnaamij hadda social media haysta barnaamijka muxuu yahay sida ciwaanka ku soo aragtayba hadii aad la socotay waa la socotaa hadii aad la soconna hadda aynu ka daba geyn doonaa sodo ama sodo waxaanu samaynaynaa sodo ama sodo ayuu ku saabsan yahay barnaamijkan let's go in wada eegno walaal macaan waxa tiri gurigeen haa timaado waxa noqoto bal ka war hooyada kaliya ay ku dhashay hooyada ay xanuunsanaysa hooyada ay xanuunsantay naqsha qalo qabtiig oo ku leeyahay geesid shakada hadii aan ka daba geeyo gabadha hadda magrafoonka si qabsanaysa ee garbsaarka huruuda ama jaalaha wadata ayaa waxay tiri aniga hooyaday gurigeyga way iman kareysa macnaa wala qabato saale waxay tiri aniga hooyaday dhashay guriga lagu qabo way iman kareysa fariid waa normal laakiin wiilka aniga ee qabaahu hooyadii gurigeyga ma iman amar laan ma iman kareyso marka imaaneyso waa in aniga laga fasaxaqataa something like that gabar kale u jawaabaysa marka aan dhageysano dimiga ma kusinaa nadaamna haga leesiti aad hooyadaan kaga timaadi ku raacila anigu hooyadii uma baqabani gurigeyga ku noolaanaysa ee hadaba asagana hooyadii in hooyadii waa sidoo hooyadu jacayshay gu hooyadu jecel yahay aad ugu jecel yahay khalas aanu noloshay la qaybsanay soomaaha hooyadii guriga uu kareeyo ha ku soo booqdo labada hooyo maxay is dheerihiin waxay is dheerihiin hooyadaan ugu dhawayn ba asagana lagu dhaaray ma ka taa ku qaldantaa ma ahuna macaan hooyada inanta dhashay hooyada way kula talinaysaa wixii kaa qaldan way kuu sheegaysaa yaa ma joogtile gabadhaan walaashay waxay tahay intahay waa loo jawaab horta gabadha kale u jawaabta waxay tiri waa adiga leh aniga hooyaday gurigeyga ayaan ku soo xariisanayaa isagana hooyadii sida goblan ayaan meel dhigayaa waxaan leeyahay halkaa guri u kareeyo marmar uu soo booqo dee labada hooyo waa isku mid aan la hor dhigay labada hooyo waa isku mid aasay waxay tiri maya gabadha hooyadeed inanta hooyadeed way la talinaysaa aa wiilka hooyadiis tala ma lemeeyeen wiilka hooyadiis xataa tala iyo tusaale iyo duco ee iyada keenay horta labada dhinacba qofku ilaahay toosiyaa toosan macnaha waxaan ka wadaa waalidka naftirkiisu waalid waxaa jiro iyaga sabab u noqda burburka caruurtooda guryahooda macnaha waxaan ka wadaa waalidka ruuxiisu ayaa qaar waxay sabab u noqdaan inuu guriga ubadkooda isla iyaga ay u dhiseen isla iyaga ay ka dudumiyaan maxaa keeni kara maxaa sabab u noqon karaan waxay sabab u noqon karaan khaladka caruurtooda ay garab istaagaan oo kale marka waalidku ma wada wanaagsan horta sodoh iyo sodogba qofka ilaahay wanaajiyey ayaa wanaagsan waalid waxaa jiro caruurtooda aan khaladka u raacaynin waalid waxaa jiro caruurtooda khaladka u raaca balse marka ay noqoto waalid ahaan gurigu aniga waxaan aaminsan yahay in loo wada sameyn yahay in loo wada sameeyo wiilka hooyadii iman karto gabadha hooyadeedna iman karto waayo guriga dhisan ba ayagaa ka weyn bal aan sii dhegaysano dooda oo sii socota warkaa qaadi kuwagabadhaan kale gabar sodo rurumey u ahayd xaras u aysan u eg barnaamijka gabadhaan kasoo qaybgasay haddii aan la kaftamo waxaa u eg tahay gabar sodohdeed run xarash ugu haysa sida aan ka dhadhaminayo macnaha aan ka dareemayo waa iska kaftamayaa gabadhan kalena dee xaqiiqday ka hadlaysaa oo meesha waxay keentay isbarbardhig
They say gacmaha uu sinen ay bini'aadamka u kala duwan yihiin aqli ahaantooda iyo garashadooda iyo garaadkooda waa san ku sheegay waalidka qaar iyaga ayaaba mas-uul ka noqonaya burburka caruurtooda gurigooda waayo markay khaladkooda u raacaan dabada gashtaan there's no way guri u dhisnaanayo marka caruurtooda laakiin waalidku markay yihiin kuwa caruurtooda runta u sheega ee aan khalad u hordhacaynin ama u horseedaynin ha macquul mid kale gabadha si sheegaysana de faraas uma sinna sayn faraas u sinnen ayay waalidku sadda iyo sadagba ki ilaahay wanaajiyo oo noqdaa inuu ku taliyo guriga dhisan ee caruurtooda uu leeyahay mid caafimaad ku waara saa anigu de aan dawaasay tahay aan keligii ma aaminsanayo maleena waa sax ummadda ilaahay aabo iyo hooyo iyo adeer iyo abti de qofka ilaahay hagaajiya hagaagsan soo beentay sadaxuna soo bixi karta صدق حنا جري كرا ها صدحن ايا جري كرتا صدق حنا وجري كرا مركا قبضن ايا فكر كيدا كورا حسنا يعني سي ايا فراها اصنن ايا بن ادن كابورتو دانا اصنن انوي وركا اي نسو كوبن كوم بيدو كسوري دو قبضا او هل كدو دي سي ان ويل كهوي دي ان اي كفر ساقا دا تموي اي نو قرية ايمن كرينين قرية ان اي ايمن كرين هرتا قرية ان اي ايمن كرينين مالا الهي كانو wiilka hooyadii guriga ma soo taagnaanayso oo taas waa la wada dareemi karaa balse markii ay doonayso gurigan markuu dhismayay iyada ruuxeedu fasax looga qaatay ee iyada ruuxeedu ka mid ahayd dadkii ogolaaday in gurigan uu dhismay ilaan iyagoon idin ogolaanin gurigani farxad kuma dhismeen maadaama ay ka mid yihiin marka labada dhinacba waalidkii ka dambeeyey in labadiinuba ay isku keen ogolaadaan haddii ay u baahdaan inay idin soo booqdaan de sharaf ahaan ha in laydin sii sheego qasab qofkaasoo duldhacaya ma jiro waalidka dabcan uu kuu sheegayaa laakiinse inaad tiraahdo in aniga laasiman uu wiilkayga amar qaato may waa hooyada isagee dhashay isagana hadda kuu yimid ead arkaysay dhammaystiran waxba yahay isagu waa qofkii wax kasoo dhigtay waa qofkan gabarey marka gabarey adiga hooyadaana guriga uma baahna inay cid tala iyo tusaale uga qaadato iyo fasax wiilkana sidoo kale oo labada dhinacba waa gurigan dadkii hooyada iyo aabaha u ahaa idinka haddaad dhisteen haddaad rabtiin inaad hooyo iyo aabo noqotaan laakiin idinka ruuxiinu dadka idin ahaa hooyo iyo aabo gurigan u maleyn maayo aniga markay imaanayaan inay u baahan yihiin labada dhinac in qof fasax laga sugo in laysku sheego sharafta ku jirto waa wax wanaagsan labada qof inay wax sugeysiiyaan ninkii naagtiisa balse sida gabadhan hadalkay u adkaysay ah in amar laga qaato anigu ma qabo waayo de hooyo soo taagnaanaysa sagaashanka guriga ma jirto dabcan maala ilaahay keenu ma soo taagnaanayso hooyada wiilka dhashay iyo ta gabadh dhashayba laakiin labada dhinacba anigu waxaan aaminsanahay there's no way loogu baahanayo fasax gaar ah waa waalidkii fiiri midaa u sheegaa gabadhan Cristiano Ronaldo wuxuu gartay baa garweynayaa wuxuu Cristiano Ronaldo gartay miyaa garan weynay gabaray macnaha siiba especially ragga hadda saan waxaa jiro rag khaara jiro oo gabadhaan dhegaysanaya ilaahay nagama dhigo rag khaara waxaa jiro gabadhaan oo kale inta nasiibka isku soo beego fikirkan qabta dhegaysanaya oo ka yeelaya hooyada iyo ku soo booqanin iyo hooyada meel u kireey sida hadda markay dhegeyo ku dhacayeen gudaanka ku bilaabay waxaanaan qaybay xaalad ahaa hooyada dee halkaa u kireey oo halkaa diji oo halkaa ku booqo wa you don't know now hooyada guri gaar u kireeyo halkaa dijiyo halkaa ku booqo marmar u tag maxaa la war hooyadii maalinka saa u tagaa waa u soo salaaxaani ha warkay waa cadeey waa waxaanaan qaybay gabadha saas warkay dhis fiiri Cristiano Ronaldo oo gaala wuxuu gartay ma garan weynaanay maxaa ku dhacay magaranaya Cristiano Ronaldo wuxuu la socon jiray gabar la yiraahdo Irene Sheik oo medalista ah model gabdhaha modelka sameeya waa la wada yaqaanay xiriirka Cristiano Ronaldo kala dhexeeya Irene Sheik mid sii fugaanayo ayuu ahaa waxaa dhacday Cristiano Ronaldo in dhalashadiisa la soo gaaray Irene Sheik ayuu waqti la qaadanayay dadna wuxuu yiri xafladda aan dhiganayo dhalashadeedu waa inaan ku casuumaa hooyaday Irene Sheik waxay tiri no kada ha nagu yiri maamada waqtigeeda way qaadatay ani adigii asxaabta isaga dhigayna xaflada
كريستيانو رونالدو عرقا وكبيدي وهيري قصب هويدي إني دين عيق التجنتة بعد شو أنا حفلة عليه عندي أنا رينا شيك مر كله واحد يسكت إذا كريستيانو رونالدو إني كنا نعيسو هويدا هبلا من حفلة ده كمال هويدا ده وأتري هبلا من كريستيانو رونالدو كمال حلا يجي إن هويدي أي حفلة ده إمانيسو إسكت على هركا كيمي رينا شيك وحليري هبرتي ما بدي تنتهي من حفلة ده وعسوم ها وركا وعدي الباب كفرا واي على إيرين الشيك بوس كده هاد الجبر كله كتير تدقن نقمش أنت أنت جماعة استماع مدو نسوس يا رجعتها جورجين هذا جورجين قبل الله مركز يس عنس دولار سعلا يا ملزا because of كريستيانو رونالدو هو يديس أي واحد إسكسرت المسؤولية وكان طبعا السجا سجاشة كمغد واللي جوكتها وقت يلا قالتها ناكي قده مارك الجبري قده وحاربتها ميها كريستيانو رونالدو وحو قرتي إنا عنا نقدر دعس إنا قرمينو وقرمنا إنا سيوة معقول لما أهن هو يدو ويل كتشي قريا يا إمارد فكرة قلدنا عنيك أمسنا ويل كهو يدي يقبض هو يدي بقريا عيقا عليها بعيقا لسي عيقا عيقا لسي سيدانو أبنهي قبر هويو قبر لا يقبو يمحلي لا ذا ويل هويدي أي أختهاي قبرنا يصدق قطة يقولي بلوقة بس ياشن كم وصوص عن مايا لكن ما أنت أو بعض الناس ما ذا أنت أي فسح كسوقيا ملا سيدان أنا آمن سنة لكن إن لسكو الشيء اللي سيء وجيسي أنت يا الإمارة شرفت لبعض قف كده حسن مركا أي كجستا لكن أم لا مايو إن مت أدرك لقد نجو إن أي أبا أنت وهاي قولي قبل حالي رمى تغنى مدر منك يدي ساكوين ورمى وذينا هاي كاين تبا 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 كاين